وزارة وعبرشة هي الدهي تعليم تسريع قلمدوك أي شاعسي نتيجة ده امتحان كفصل كسديداد لبكون لباطن لبكون يكوي لباطن أو ماركي سدحات لقى قاضي دمانا دقموين كحرطة اه امامل كقلمدوك امتحان كاني أي قاضي قلمدوك أي كدواد وحا قلي أردي جارية لبكون سقال بقول يسقاشن أو كلا دكتا اسكولة دقموين كقبل كمدوك يقل قدود اي دولة قبلات كاسي قلمدوك madashan lagu shaacinayay natiijada imtixaankan ayaa waxa goobjoog ka ah qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedkaasi qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada ururada matalaya bulshada rayidka ah iyo wasaaradda waxbarashada galmudug madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada galmudug axmed qayre ayaa sharaxay ardayda gudubtay iyo inta dhacday imtixaankii la galay wuxuu ka koobnaa 7 maado oo lagu dhigo dugsiga dhexe masdidaadka alays ahaan marka maado kasta waxaan soo ururinay arday ugu sareey iyo ardayga ugu hooseeyay intuu keenay celceliskaas averagekaas marka sida maadooyinka maado kasta ardaydu ay ku ahaayeen markii la isku soo dadaro maadada tarbiyada ardaydu waxay keeneen 4.74 oo ah macnaheedu laga rabay boqolkiiba konton wixii ka badan inay tahay percentage fiican halka boqolkiiba konton wax ka hooseeya inay tahay natiijo fiican natiijo xun macnaheedu waxa marka 4.1 boqolkiiba aad bay u hooseysaa natiijada ardayda ay maadada tarbiyada ka keeneen arabi markii la isku dadaro celceliska ardaydu natiijada ka keeneen waa 10.8 soomaali waa 7.3 waa halkaas waxa moodaa inay xogaa ay ka roon yihiin xagga maadada soomaaliga xisaab sidoo kale waa 7.72 cilmi bulsho 62.81 saynis 62.65 ingiriis waa 62.69 technology waa 64.97 si guud wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa dhammaan ardayda soomaaliyeed khaasatan galmudug ee imtixaankan u fadhiisatay ذكري عثمان عبدي زكي صومالي 40 ستي